maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xukumo dil toogasho iyo xabsidaan isugu jira waxay ku riday 7 dhalinyaro ah oo lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab warbixintani waxaa soo koobaysa Maka Maxamed Iimaan Makabeela maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xukumo dil toogasho iyo xabsidaan isugu jira ku riday ilaa 7 dhalinyaro ah oo lagu qabtay dagaal ay Puntland la gashay deegaanadeeda dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa ku eedeeyay dhalinyaradan in qaybtood inay ka qayb qaateen dilal qorshaysan oo lagu khaarijiyay mas'uuliyiin ka tirsanaa Puntland oo hadda mootan 13-ka bishii February ee sanadkii tagay ayay ahayd markii maxkamadda 5-ta gobol ee Puntland ay dil toogasho ku wada xukuntay dhammaan dhalinyarada xukunka maanta lagu riday kuwaasi oo ay waalidiintooda ay ka qaateen racfaan 7-dan eedeysan ee maanta maxkamadda ay xukuntay ayaa 5 ka mid ah waxaa lagu xukumay dil toogasho halka 2-da kalena lagu xukumay xabsi daa'in ma ahana markii ugu horeysay ay Puntland dil toogasho ku xukunto dhalinyaro lagu eedeeyay in ay ka tirsanaayeen dhaqdhaqaaqa Shabaab kuwaasi ay soo qabteen ciidamada ka howlgala Puntland xukumada maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay ku rido dhalinyaro lagu tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Shabaab ayaan ahayn kuwa wax badan ka beddela farakabaxa ammaanka deegaanada Puntland oo xilliga ay ku sugan yihiin qaar ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab Maka Maxamed Iimaan Makabeela African Cable TV Jowhar.